sargaal maraykan ah ayaa u xaqiijiyey shabeelle in ay joojiyeen raashiinkii ay siin jireen ciidamada danab wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya ayaa shaacisay khamiistii in musuq maasuq lagu sameeyey isla markaana la lheexsaday gargaarka cuntada iyo shidaalka ee dowladda maraykanka siin jirtay ciidamada komaandooska danab saraakiil ka tirsan africom ayaa go-aanka lagu hakiyey raashiinka danab la wadaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya cabdulfatax qaasim iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka jenaraal ibraahim sheekh muxudiin kadib markii ay kula kulmeen toddobaadkan safaaradda mareykanka ee magaalada nairobi sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda mareykanka ee muqdisho ayaa shabeella t v u xaqiijiyay arrintan isagoo intaasi ku daray inay kala shaqeynayaan dowladda soomaaliya sidii xal loogu heli lahaa musuq maasuqa garaamka ciidanka joojinta raashinka danaba ee ka dhashay leexsashada cuntada iyo shidaalka ciidamada danaba ayaa dhabarjab weyn ku ah dowladda soomaaliya oo ku tiirsan taageerada mareykanka dhanka la dagaalanka al-shabaab wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay xiran yihiin saraakiisha lagu eedeeyey arrintan islamarkaana ay saaxiibada caalamka ku wargelisay xatooyada dhacday ayna la wadaagi doonto natiijada baaritaankeeda lama shaacin tirada saraakiisha kiiska kulugta leh iyo magacyadooda maadaama uu baaritaan socdo raashiinka iyo shidaalka la siiyo ciidanka ayaa la marsiiyaa shirkado ay dowladda qandaraas ku siisay kuwaasoo la sheegay in si hufan aysan u maamulin sarkaal maraykan ah oo la hadlay shabeelle t v ayaa sheegay in washington ay ka walaacsantahay eedeemaha musuq maasuqa raashiinkii ay ugu talagaleen danaba taasoo la rumeysan yahay inay dhaawacayso kalsoonida iyo wada shaqeyntii labada dhinac ka dhexaysay waxaa muhiim ah in la qaado tilaabooyin isla xisaabtan ah si looga hortago musuq maasuq kale mustaqbalka lagu sameeyo raashiinka iyo shidaalka danaba ayuu yiri sargaalka u hadlay dowladda maraykanka ciidanka danaba ayaa ah tiir muhiim u ah dadaalada maraykanka uu taageero ee lagula dagaalamayo al-shabaab oo khatar weyn ku haya amniga qaranka iyo midka dalalka geeska afrika musuq maasuqan ayaa soo ifbaxay bil kadib markii mareykanka bishii februaayo ee sanadkan ku dhawaaqay in san saldhig oo milatari u dhisayo komaandoska danab iyadoo uu ku bixinayo in ka badan boqol milyan oo dolarka mareykanka ma ahan markii ugu horeysay oo la musuq maasuqo taageerada beesha caalamka siiso ciidanka soomaaliya mareykanka ayaa hakiyey kaalmadii milatariga sanadkii kadib markii suuqa madow lagu iibiyey cuntada iyo shidaalka askarta logu talagalay maraykanka ayaa sanadkii kii bilaabay tababarka danab iyadoo xilligaasi uu soo saaray saddex kunooskari si ay uga fuliyaan howlgallada gaarka ah ee ka dhanka al-shabaab oo tan iyo sanadkii akudwaday dagaalka ka dhanka ah dowlada soomaaliya danab ayaa tan iyo sanadkii si weyn ugu lug lahaa guluf militeri ee ka bilowday dalka kadib doorashadii madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana wejigiisii hore lagu guuleystay in al-shabaab lagala wareego deegaano ka tirsan bartamaha soomaaliya si kastaba ha haatee howlgalka ayaa noqday mid gaabisa oo hakadii uu ku yimid muddo biilooyinah iyadoo ciidamada dowladda ay ka soo baxeen deegaano dhowr ah oo galmudug ka tirsan iyadoo al-shabaab ay sii wadaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka i amed muustvgablmq وأذيك أي مع ميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لبعتن ميجا بايت سبير سكن أي نلا السودان رسيف رأي كجيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كو هذا البلاجة